gudoomiyaha golaha guurta ee somaliland salebaan maxamuud aadan oo shir guddoominayay fadhaay lahaayeen mudanayaasha golaha guurtidu ayaa waxa uu mudanayaasha u sheegay in ay 4 toddobaad oo fasaxa qaataan caabuqa adduunyada ku sii fidaya coronavirus awgii. Salebaan maxamuud aadan ayaa sidoo kale waxa uu u sheegay in marka fasaxaasi laga soo noqdo ay mudanayaashu geli doonaan fasaxoogii kalfadhiga caadiga ahaa, islamarkaasina ay isku soo noqon doonaan 30 bisha May. Salebaan maxamuud aadan oo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: waa hawloo hadda maanta inoo yaali ma jiraan. Kow, laba, dalka iyo duniduba waa kala xidhay. Marka horta waxaynu qaadanaynaa inta aynu isa salaami karayno 4 toddobaad oo ilaahay xanuunkan hayna weydaariye aynu ku sii ducaysanayno inuu naga weydaariyo. Aynu horta 4 toddobaadan xanuunka u qaadanno. Dalkuba waa kala xidhay, waayahay adduunkuna waa kala xidhay. Waxaan raacaya fasixii kalfadhiga caadiga ahaa baa isna marka aynu ka baxno gelaya, markaa fasixiina waynu ku darsanayna. Kow, 30 May baynu haddii alla yidhaaho soo noqonayna. 30 bisha May baynu haddii alla yidhaaho isu soo noqonaynaa. Ilaahay khayr haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay aafooyinka iyo cudurrada meeraya haynaga badbaadiyo. Soo noqosho wanaagsan, shirkiisaasu inoogu xidhan yahay. Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.